السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته داوديال قضبضة wararkeena fiidnimo ku maqli doontaana waxaa kamida kooxda TPLF oo caawa weerar xoogan ku haysa degmooyin iyo tuulooyin u dhow magaalada Gondar sidoo kale dagaal xoogan ayaa waxaa laga soo sheegayaa gobolka Canfarta dagaalkaas oo u dhaxeeya ciidamada Axmaarada iyo ciidamada Canfarta sidoo kale dalka Mareykanka ayaa la filayaa bari inuu wafdi u soo diro ka Itoobiya qodobadaas oo faahfaahsan kala soco halkan aynu u gudagalo wararkeena oo faahfaahsan ciidamada TPLF ayaa waxaa la sheegayaa inay caawa weerar xoogan ku qaadeen degmooyin iyo tuulooyin fara badan oo ku hareeraysan magaalada Gondar dagaalkan xoogan ee la soo sheegay inuu maqrinimadii caawa ka bilowday ilaa 6 tuulo ilaa 2 degmo oo ku hareeraysan magaalada Gondar ciidamada Axmaarada iyo huwanta dawladda federaalka ayaa waxaa la sheegayaa inay iska caabin xoogan wadaan hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxaa laga maqlayaa magaalada Gondar sidoo kale waxaa la sheegayaa shacab badan ee ka qaxayaan magaaladaasi dagaaladan u dhaxeeya TPLF iyo dawladda federaalka ayaa baryaha ka socday gobolka Axmaarada ilaa waqtigii ay dawladda federaalka ka soo baxday gobolka Tigreega waxaa la sheegayaa inay kooxda TPLF isku sii ballaarinayso gobolka Axmaarada iyo deegaanka Canfarta ee dariska laha gobolka Tigreega kooxda TPLF waqtiga waxa laga weydiiyay in ay ku eegyihiin gobolkooda iyo wadanka gudihiisa kale ayaa waxay ku tilmaameen cadawgooda ilaa ay dalka ka saaraan inay xabada joojin doonin cadawga ay sheegayaan ayaa waxaa loo fasirtay inay ka wadaan Dr. Abiy Ahmed ilaa uu khadka ka baxo xabada ma joojinayno sidoo kale waxaa la sheegayaa deegaanka Canfarta inay dagaal xoogan oo u dhaxeeya ciidamada Axmaarada iyo ciidamada Canfarta inuu halkaas ka socdo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxaa laga maqlayaa magaalooyin waaweyn oo kamid ah deegaanka Canfarta iyo xadka u leeyahay Axmaarada dagaaladan u dhaxeeya labada qowmiyadeed ayaa la garanaynin wax uu salka ku haya dagaalkoodu iyo goor uu dhamaan doonaba sidoo kale dawladda Mareykanka ayaa la sugayaa isla berito maalnimada beriyaha inay wafdi ballaaran u soo dirto dalka Itoobiya wafdigan Mareykanka ee dawladda Itoobiya loo soo diray ayaan ahayn wafdigii ugu horeeyay ee yimaada dalkan Itoobiya intay colaad xoogani ka laabatay waqooyiga dalka Itoobiya sidoo kale dawladda Mareykanka ayaa aad uga walaacsan dagaaladan xoogan ee ka socda waqooyiga Itoobiya oo la garanaynin goorta ay soo qabowi doonaan iyo meesha ay ku biyashoon doonaanba dawladda Mareykanka ayaa shalay waxay soo saartay war-saxaafadeed ay ku sheegtay dawladda Mareykanka ayaa war-saxaafadeed ay shalay soo sheegtay in xoogaga isku haya dalka Itoobiya inay miiska wada hadalka yimaadaan si loo badbaadiyo jiritaankii dalka Itoobiya tan iyo kulanti dambe daawadayal halkan nagala socda waxaan leenahay salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.